بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام عليكم دمام ولا ليه قالي قيمة بضن ميل والباء دون كدع الذي سكجوكتان اي وقت والباء ايدي تاو حان رجينا انا فرحاتي عاف ما تقبتان اله ايدي السياديو انت حان وصاني سي اله عافي انت عاف ما تقبت اله هاو السياديو ان اله سبحانه وتعالى هانا قديقة كوي صونك الصلاة اي عماشة كل لغا اقبله ان كوي صونك فرحاتكو دميست اله هانا قديقة صونك صونكي سكوي فرحاتي عاف ما تقبتان اله هانا قديقة آمين. إن أصحابتي تقالي أه وحاينا وضا مانتي إن أنفر كيني ما شاء الله وحيا بها أن دير سنة إيو إن سيدا أن شقض وقبصد إن شاء الله وادير رجلين وحيدير رجلين أطهي قبر والبو هوي والبو ما شاء الله ولا ليك قالي أه إن سو دوادي إذا لم يلو البعد جوكتان ومهد سنتهين سيدا قروح ذا بدنا إيو حيران تهين كومنتي ذي نقروح ذا بدن جساكم الله قيرا أصحابتي أصوب إيو صو بيرتي هذا ومهد سنتهين waxaan ku hormari doonaa insha Allah ee jikinkii aan u sameysanayay sambuuska insha Allah jikinka waa soo dhaqay ee waa jarjana insha Allah dibkan saaranaya ee waxa ku darsan doonaa insha Allah filfil iyo cusbo iyo hal galaas oo biyo ah ayaan ku daraya dibka isla saara insha Allah intuu isii karsamay jikinka waxaan sii qabsan doonaa insha Allah waxyaabaha kale to sii qabsana insha Allah een waxa ku dadsaday biyo hal galaas oo amal ah een dibkaas la saarna insha Allah asxaabti taqaaliga waxaan qasana ma sha Allah bur aad u macaan een afurka aad ugu fiican een jiis aan dhaxda ka gelinay jiiska triangle ka ah korna aan ugu shubi doono condensed milk een burka waxaan isticmaalayaa 2 koob waxa kugu xiranta aad qiyaastay iyo dadka u sameeyneysid iyo halaha aad sameeyneysid ku xirantahay ani waxaan isticmaalayaa 2 koob oo bur ah ee waxa ku darsan doona insha Allah een sokor leebito hal qaando oo ah qaandada teaspoonka oo leebito ayaa ku daraya ee waxa kale to aan ku darsanaa insha Allah hal qaando oo ah qaandada ee cuntada lagu cuno oo sokor ah ayaa ku darsan doona insha Allah ee burkan waxyaabo fudud ayuu ka koobay ma sha Allah aad u macaan badan yahay ee asxaabti daqaliga ah waxa kale to aan ku darsanaa insha Allah qaando oo sokor ah een qaandada teaspoonka leebita qaandada cuntada lagu cuno oo sokor ah ee waxa ku dara wax yar cusub ah ee waxa kale to ku dari doona insha Allah subag ee subag waxa ku darsana insha Allah 2 qaado oo subag ku darsanaaya iyo hal qaando oo kastar ah een hadaa rabto salaad oo isticmaali kartaa hadaa rabto blueba waa isticmaali kartaa butter een waxa rabto isticmaali kartaa laakiin aniga waxa isticmaalaya waa subag lo'da een subag lo'da wuxuu ku jiraa gasac midka ku jira ayuu ahaa laakiin gasac hadii aad furtid een ma fiicno inaa wixii gasac ay kuugu sii jiraan waxa fiican inaa weel kale taa ku bedelatid soo een weelkaas aan ku shubtay markii aan ka furay gasaca waxaan ku qasanaa insha Allah in caano bakeeriga sida hore idii tusayba bakeeri buuxa ma aha waa bakeeri wax yar oo dhiman in oo caano ah caano qanta ayaa ku qasaya in caanahan markaan ku dhameysto burkan waxa kale to aan ku qaso doona insha Allah in pizza ku qasanaya insha Allah pizzada oo ayadan caawa kamid ah afurkeen insha Allah een burka waxaan ku xiri doonaa bacdan kadibna ee waa dhiganaya ilaa isoo qamiro 15 daqiiqo camal waxaan sii qabsan doonaa insha Allah shaqadeeda kale to isla baaqoligi ayaan ku sii qasanaya burki waxaan qasanaa insha Allah biisa waxaan ku darsanaa waxaan ku shubanayaa 3 koob oo bur ah waxa ku darsanaya insha Allah hal qaado oo qaandada cuntada lagu cuno oo leebita ah waxa ku darsanaya sokor waxa ku darsanaya cusbo hal xabo ukun ah saliid 2 bakeeri oo caano ah een burka aan qasto waa nus kiilo amal 3 bakeeri ayuu ahaa saabti taqaliga ah bacdan kor ka saari doona insha Allah een burka een xaro inuu isoo qamiro insha Allah waxaan sii qabsanaa shaqadeeda een halkan waxa igu jiro bujiyo aan soo shiiday waxa ku darsaday cusbo iyo waxa ku darsaday iyo leebito wasku qasaya insha Allah ee waa dhiganaya asna waxa rabaa inuu isoo qamiro shaqada bobsi bobsis way ma sha Allah een halkan waxa iyaal jiiska triangle ka ah bacdan ka fiiqi doona waxaan rabaa inaa burki dhaxda ka galsho bacdan ka fiiqa fridge meesha barafkan si gelinaya een basashii sambuuska ayaan shiidana insha Allah foliyada sambuuska een diyaar ay tahay soo basashii aan soo shiidanaya sabti taqaliga ah een basasha
biyo ay leedahay, soo biyahan ka miirayaa, sidaas uga bixinayaa basasha. Hadaa oo dhaho basashi dabkan saaraya, biyihi intay ka dhameysanayso basashi dhan hadda way ka dabdhaceysaa, saaid ee kaaga bislaaneysaa sida basasha cuntada lagu karinayo oo kaleeto. Laakiin hadda biyihi yaan kasii miiray. Halkan waxaan kusoo shubtay chickenkii aan soo kariyay, waxaan kusoo daray 2 xabo toon ah oo yaryar iyo kabsar caleen. Waa isku soo shiiday, waa chickenkii sambuuska waaye, masha allah. Waxaa kaleeto aan soo hoolay kaarooto. Kaarootada ayadana biyahan ka bixinaya oo biyahan gacanta uga majuujina. Kadibna waxaan kusii shubanayaa baankaas, waxaan rabaa inaan dabka xir ku celiyo oo isbaysi yaryar aan ku darsado insha allah. Sactar in xawaajiga isku dardarka ahay, waxyar haruud eh iyo waxyar cusbe ayaan ku daraa insha allah, iyo liin dhanaanta oo shiidan oo boodharka eh waxyaris ayaa ugu daraa insha allah. Kadibna baankan ku celinayaa sambuuskii ayaan insha allah bilaabaya in aan sameysto. Sambuuska waa sameynaa, asagana maraa kor ka saaraa insha allah. Kadib ayaan shaqada usoo laabanayaa. Sambuuska soo laabanaa insha allah kuligiisa. Kadibna insha allah waxaa inoogu xigo burkii oo isoo qamiiray. Waxaan soo qaatay burkii. Burkii waa sidaas u jarjara insha allah. Marka koo waxa ay ku qamiiraan, waxaa fiican inaad isku celisid oo naqaskii aad ka bixisid iyo qamiirkii saaidka ahay. Waan jarjaraa insha allah kuskus yaryar aan rabaa inaan ka dhigto. Marka hore saas dheedheerka u jarjarana, kadibna kuskuskaas ka sii dhiganaya. Kuskuska wuxuu ku fududeynayaa inaad markaa jiiska oo dhexda ka gelinaysid inuu iisi ku ahaado. Jiiskana barafka sii geliya, jiiska wuu jilicsan yahay, triangle-ka ah. Markaa xoogaa baraf gelisid waxyar wuu adkaanayaa, way fududaanaysaa inaad wax aad ku samaysanaysid, dhaqsi aad ku samaysatid. Jiiska waa jarjaraya oo sidiisa weynka kuma dhex geli doono insha allah. Waa jarjaraya burka sidaas u gelinaya. Burka waa inuuna ka feedmin, hadii uu feedan yahay dhow wuu dilaacaya. Jiiska kasoo baxa saliida gudaha ka galeyso waa inaa si fiican isugu qabataa oo calaamad dhan uuna lahaanin. Sidaas usoo kuskusa insha allah. Saxankaasa soo saaranaya, saxankana saliida soo mari, waxyarna waa inaa kala sisikisa. Hadii uu isku dhadhow yahay wuu isku dhagaaya, haddana wuu qamiiraya. Inta saliida dabka soo saaranaysid, dabka saliida soo saartay way isoo kululaatay. Burkiga sidaas ugu ridana insha allah. Saliida ayay ka dabkiiu ka dheeraysnaanin. Haduu dabka dheereysan yahay, wixii ayagoo dhexda cajiinka ah ayay korka gaduudanayaan, way ku sirayaan, waxay isleedahay wixii waa ku bislaadeen. Laakiin wixii waa cajiin oo welima bislaanin. Sidaasaa burkii u gidgidina insha allah. Waxaan rabaa inuu golden qurux badan ii noqdo, si fiican iigu bislaado. Maasha allah, waa burkan bur aad u macaan. Maasha allah, dhexda jiis ugu jiro nafaqeysan, waxyaabo yar oo easy ehna aan ka sameeyay. Asxaabteyda qaaliga ah ka faa'iideysi wacan. Afurka aad ugu fiican yahay. Koobkaada qaxwada hadaa qac kasii sidaan ku dhahay aad ku cabtid, maasha allah aad u macaan badan yahay. Wuuna nafaqeysan yahay, jiisa dhexda uga jiro. Maasha allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha allah. Burkaan quruxda badan, maasha allah, aadka u macaan. Maasha allah, burka dhan sidaan usoo dubanaa insha allah. Sambuuskii soo dubaa, bajiihii soo dubaa insha allah. Biitsadii waxay ku jirtaa foornada, cabitaankii diyaar waaye, qaxwadii diyaar waaye. Maasha allah, shaqada dhana ku dhahay waa soo buubsiyay alxamdulillah. Afurkii wax yaraa ka dhiman. Hadda waxaa la joogaa 11:04 camal aan la joogaa. Afurkii waxaa ka dhiman, inta afurka wax ka dhiman yahay insha allah. Waxaan sii qabsanayaa shaqadeyda kaleeto, burkii diyaar u yahay. Fadhigan sii kala toosinayaa insha allah, fadhiga sii qaacinayaa, fadhigo caraf masha allah. Laga dareemayaa lagu dhahay gurigii inay ramadaan tahay maasha allah, oo gurigaa sii quruxsataa, gurigii sii carabsataa. Cuntadii aa karisay shiirshiirkeeda guriga galaayo, waa inaa gurigii sii qaqaacisaa, sii tutuusisataa maasha allah. Unsi yariisa oon shidaayaa, carfisa yariisa waxyar ku buubuufinaa maasha allah. Nalalkii ramadaanka u daarayaa shumicii, fainuustii maasha allah. Bisha ramadaanka maasha allah waa bil raxmad iyo farxad
iyo cibaado imaasha Allah isugu jirto waa ina ka faa'iideysata ina gaaris Ramadaanka kale talmo ugu in insha Allah Ilaah subhanahu wa ta'ala Ramadaanka kale farxad iyo caafimaad hanagu gaarsiyo waa ina ka faa'iideysata midkan waa ina dareensiisa caruurtaada in ay rabtahay bil Ramadaan oo ku weyn islaamka iyo qalbigeena intaba ku weyn maasha Allah farxadda waa inaad maasha Allah aad dareensiisa caruurtaada maasha Allah Ilaah subhanahu wa ta'ala hanaga aqbalo soonka salaada iyo cibaadada dhammaanteen ba meel walba aad joogtaan sidaas fadhiga usoo kala toosiyo asxaabteeda qaaliga ah insha Allah wax yar ayaa afurkii wiili ka haray lama gaarin insha Allah waxaan diyaarinayaa cuntadii gurigeena waa soo qaaciyay maasha Allah sidaas quruxda badan ayaa usoo kala toosiyay asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaad kooda heli doontaan fiidiyoogan maasha Allah waxaan u daaray nalalkii Ramadaanka maasha Allah ujeedaan kala iska arag waxaan diyaarinayaa insha Allah miiskii cuntadii afrikiya diyaarinayaa miiska cuntada waa kusoo diyaariyay waxii yar ee haray ayaan soo diyaarsanayaa insha Allah asxaabteeda qaaliga ah waxaan ka codsanayaa hadii aad video ka heshay inaad share dhahdid oo la wadaagto asxaabtaada kaleeto commentigan hoos igu reeb fikradihiina ducadiina dhiirigelintiina intaba waxaa aad u mahadcelinaa asxaabta mar walba commentiyada quruxda badan ii soo qorto iyo asxaab waxaa jirto aan iigu soo qorin commentiga inta ay iigu soo qorto luuqa ayagana aad bay u mahadsan yihiin walaalahayga qaaliga ah hadii aad janalka ku cusubtaan waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka noo saartid kambaleelkana oon ka dhigatid insha Allah si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheena insha Allah waan mahadsan tihiin dhammaantiinba walaalahayga qaaliga ah jasaakum allahu khayran fiidiyogeeni quruxda badnaay ee idinku la wadaagayay rootiinkaygii afurka aan ku diyaarinayay maasha Allah waxaan rajaynayaa inaad kooda heli doontaan intaas iyo kusoo wada gagabeen gabagabeenayaa insha Allah afur wanaagsan ilaah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo soonka iyo salaada insha Allah kulligiinba meel walba aad joogtaan farxad iyo caafimaad kuwada sooma kuwada afura kuwada suxuurta insha Allah intaa ku kulmi doono fiidiyoga mid ka xigo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.